إلهي أنت الله أنت الوحيد لا شبه لا شريك لديك صمد لا شيء مثلك ولا يعجزك شيء ولا معبود بحق غيرك قديم ربنا بلا ابتداء ودائم حقا بلا انتهاء فأنت لا تفنى ولا تبيد ولا يكون غير ما تريد فلا تبلغك أوهام خلقك ولا تدركك أبهام خيرك يا حي لا يموت لا الأنام تشبهك قيوم لا ينام وخالق الكل بخير حاجة رزيقهم حقا بلا معونة تميت من تشاء بلا مخافة وتبعد الخلق بلا مشقة إنا محمدا عبد الله المصطفى مقتنى نبي الله المرتدى حادي رسول الله وخاتم لأنبياء الله إمام الأتقياء سيد الرسل وهو حبيب الله خير كل وحان أذياد وحا مهاد إسكاله اللي هل كان سوه كان كاني هذا معنا وحا مهاد إسكاله سيجارة نقو معنا دينة إسلام كه أرين كسابسن قلبت هل كان معنا سوه نميت بعد مهاد دادك هل كان كسو غيب قلي ومرتدة والدينة أرددة مشايخ ده إلهي با مهاد إسكالة مركة كوباد مركة لوان آدان وم هاد علينينا أن حدي حوغا عن دي كود داهني دي كلي وحيلتها يبني آدان كو وحقال دو كد عانا إسكالة اللي أهدا حدنا وحان كنا إنان باللونو موضوع عاني قلبتا هو كساب سنا أن حال كانو حان السوقون نميد حارونتا وحبرشادة سوسي كلي وحان فيليا أن إنك صن جوج ندلك إنجليزك، عند ندلك هلك هم ودي جوجا ودمان تدوا الصومالي، and اللي يرد يركا هو حن فيليا إني هدا أي كويري هن لغة دا and صوماليجا، لكن وحن كبر الجنينة سي أوبرتان ويرد هذان صومالي أيام مش لغة هاد اللي يي مستقبل كا لو يي مستقبل كا فقبة، and هري أي وقت يعني أقعد الناي وحن رناينا هراء سجلنا موضوع عني أنا وكل بالله بينا دمال هدي اللي سوي ماذا وحالك ما مرمانا إن دين الإسلام كا لوجو بالله بو مركب واحد كسر لويننا شيخنا شيخ نور الدين سوء مركب كواد أو فر قرآن كا أو نوجو أخريه لوجو فريه حفلة ده هدرا واحد سيدو كلار واه إن عن وقفة يدي سنه موضوع كسابسن فريتانكا هي مدرسة ده وقلبتها الكنانون نمت إن شاء الله فضل يتفضل شيخ نور الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا ما شاء الله بلسانك. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حفلة دمانت لأني كعزومي هل كان أتكسو غير قشين waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo qaybta ugu horeysa ay tahay furitaanka iyo shaacinta madrasada Suusi oo aan ugu magac darnay madrasada Qur'aanka gaar ahaan qaybta Qur'aanka ee masajidku leeyahay meesha waa community marka uu leeyahay masajidkii howlihiisa waa howl kale qaybta madrasada ayaan ka hadlaynaa ee Qur'aanka ilmeena lagu bari lahaa madrasada waxaan u bixinay marka Suusi ujeedada ugu weyn maanta halkan isugu nimid marka waa furitaanka iyo ogeysiinta madrasadaas Qur'aanka ilmaha Qur'aanku baran doonaan insha Allah furitaankeeda iyo saddex bilow ay furneed ilmo dhameeyeen buugaagta higaada oo ay madrasada marka la dhigay waxa lagu barto waxa kamid ah higaada sida Qur'aanka loo akhrin lahaa Qur'aanki tarbiyada Islaamka waxa soo dhan baa kamid ah way soo socdaan waa sheegi doonaa laakiin laba arday oo higaada dhameysay ayagana xaflada qayb ayay ka yihiin hadiyadan lagu doosin doonaa insha Allah sidoo kale kalimada diiniga oo community ku saabsan oo khair insha Allah waxaan soo jeedin doonaa iyadana Sheikh Bukhari marka saddexaas qaybood ayay xaflada uu ka koobnay labada qaybo horeba ugu muhiimsanaato inta kadib maalasu wii maada waxa uu khair badan waa masajidka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma ku sii jirta marka laga hadlayo gaar ahaan in masajidka aad u timaado salaad inaad ku dukato oo aad muhiim u ah waana wax masajida loo furay laakiin xaflad haddana Qur'aanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala looga hadlayo sida loo baran lahaa sida ilmeen u badbaadin lahayn Qur'aan u bari lahayn waa wax aad iyo aad marka muhiim u ah haddaan ku hormaro magacan Suusi halkaan ka keenay iyo madrasada waxaan ugu bixinay anoo soo koobay insha Allah Qur'aanka wuxuu leeyahay qiraa'ad kala duwan oo badan qiraa'adkaas qaari kasta wuxuu leeyahay laba raawi oo ka wareysay sheekhaas laba riwaayad ee hoostimaada 12 qiraa'a ee Qur'aanka lagu akhriyo qiraa'adkaas waxa leeyahay laba raawi
labaatan wiji ama labaatan kaas riwaayadood ayaa marka quraanka lagu akhriyaa. Annaga mid ka mid ah halkan ku barnaa oo la yiraahdo riwaayad xafs aan caasim, caasimna marka waa qiraa. Suusi waxaan u qaadanay magaca gooban kooban oo saa u fudud. Waxaan u dooranay wuxuu ka mid yahay labada raawi Abu Camr al-Basri ama qiraa'ada Soomaaliya ku akhrin jirnay xamaalatul hadabi iyo qulcud brafinesi sida loo akhriyo. Looxaan ku dhigan jirnay Soomaaliya duuri ayaa la dhahaa. Riwaayadaas duuriga iyo riwaayadan suusiga labadaas raawi waxay hoos tagaan marka imaamka weyn ee qaariga ah Abu Camr al-Basri. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa ama kunyadiisa waa Abu Shucayb, magaciisa waxaa la yidhaahda Saalix bin Ziyaad bin Cabdillah bin Ismaaciil. Wuxuu ka mid yahay marka labada raawi ee Abu Camr al-Basri ka warinaysa qur-aanka mid ka mid ah. Madarasada sababta loo furay, madaaris badanaa furan qur-aanka lagu bartaa Soomaaliya, ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu nimceeyey in meel kastoo ay tagaan masaajidna ay furaan ilmahoodana qur-aanka ay u dhigaan oo diintooda markaas ay ugu dhaganaadaan. Waxaa laga yaabaa dhexdeena marka isfiirino inaan dareenno daldaloolo ama qur-aankii dhigistiisa fiican looma dhigo ama masaajidi waan ka gaabinay. Laakiin waxaad arkaysaa dowladaha waaweyn oo carabta hataa ay nala yaaban yihiin, Soomaalidu maasha allah meel alla meeshay joogaan, khayrka iyo qur-aanka iyo ilmaha qur-aanka xafidaya haddii maaragtay tartamada soo qaaday waxaasoo dhan markaad aragtay, haddana nimco kaloo badan ayaad arkaysaa. Ummad dhanna suuragal maaha inay wada toosto oo qur-aanka ilaahay subxaana wa tacala waxaa ka buuxda walaakin akthara annaasi laa yaclamuuna laa yuuminuuna. Alxamdulilah muminiin waa nahay, laakiin dadka oo dhan de ma wada toosi karaan, intaasoo ummada waa, laakiin alxamdulilah khayr badan ayaa jira. Waxyaaba aan doonayno madarasada ilmaha inaan ku barno oo ah waxaad moodaa mawduuc ugu muhiimsan inuu yahay waalidiintan inay nala ogaadaan, waayo haddii aan macalin iyo waalid aan gacmaha la isqabsanin waxaa aada u adkaanaysa canugay wax la baro. Gabay waxaa jira aada u macaan oo hadda ani aan halkan ka tirin karin, laakiin Abshir Bacadla uu ka tiriyey raxmatullahi calayh oo runtii uu ku soo koobay wixii ugu muhiimsanaa oo waalid Soomaaliyeed iyo ila gabay waa Soomaaliya iyo arday Soomaaliya qur-aan baranaya iyo macalinkiiba wixii laga rabay uu ku soo koobay. Madarasada waxaan ku dhignaa canugu markuu madarasada yimaado hadduu qur-aanka hore usoo bartay imtixaana laga qaadaa, imtixaanka meeshuu geeyay ayaan fariisiinaa. Haddii higaada wax ka dhiman yihiin higaada loo muraajaceeya kadibna wuxuu bilaabaa qur-aanka. Haddii higaada uusan garanaynina higaada ayuu bilaabaa. Higaadna waxaan ka wadnaa sida carabiga loo akhriyo iyo qur-aanka. Markuu kaa barta canuga waalidkiisa loo yeeraa waxaa lagu imtixaanaya qur-aanka meel alla meeshaa doonto qur-aanka bartamihiisa la kala furayaa. Waa inuu kicin karaa 170 ama wax ka badan, waa inuu canugaasi kitaabkaasi ereyada uu akhrin karo weeyaan. Markuu intaa akhrin karo waxaa u fududaanaysa marka qur-aanka inuu keligiis akhristaa dhow, hal mar haddii uu dhegaysto ama hal mar hadduu macalinka u dulmaro inuu wixii kicin karo ereyada uu akhrin karo, taasaa markaa u fududaanaysa. Higaaduna aad iyo aad ay muhiim u tahay. Canuga hadduusan higaada garanaynin wixii way ku adkaanayaan. Madarasa ayaan wax ka dhigi jiray marka hooyooyina wax dhigi jiray ka mid ahaa. Marka waxay ii keensadeen kitaab Xisn Muslim weyn, waxay dhahay kitaabkan oo dhig ducooyina ku qoran, waxay dhahay maanta ducooyinka rabnaa inaan akhrisanay noo dhig. Badankood marka higaadii wax ka qaldanaa, higaadii u baahnaa in laga saxo. Marka higaada muhiimadda ay leedahay aan sharaxay, waayo hadda hadda ducada ku meeriyo, ducada waxaa la akhrisanaa caawa iyo marka guriga ka baxaysa, marka guriga gelaysa iyo marka suuliga gelaysa, waqtigaas la akhrisa, waqtigaas aniga kula joogay ma ogtahay. Markaasna waxaad u baahan tahay qof ku caawiya. Laakiin markaad higaada barato adiga kaliya ayaad akhrisanaysaa, ducada waa soo qabsanaysaa, waa akhrisanaysaa qur-aanka, waa akhrinaysaa sidoo kale axaadiista iyo fiqigana waad akhrisan karaysaa. Laakiin qofka hadduu mar wax kicin karinba waa in la yahay. Saa darteed higaada xooggan saarnaa inuu canuga si fiican u fahmo akhriska, ma aha qoraal. Qoraal loox iyo toban waxay u baahan tahay usbuuc iyo lix maalmood, waa Soomaaliya kaga nimid taas waqtigaas ka yar. Alxamdulilah canuga haduu qur-aanka soo gaaro, qur-aanka oo dhiganaya tarbiyadana qeybo badan ayay leedahay oo canuga loo dhigo maasha allah. Adkaartii waa ka mid ah, waxaa ka mid ah caqiidadii, waxaa ka mid ah gabay oo caqiidada ku saabsan oo sheekheena Sheekh Bukhaari uu tiriyey oo u qoray oo kitaabada caqiidada uu ka alifay oo gabay ah oo carabi ah ayay ilmaan u akhrin doonaa nashiidada iska gabay marka dhinac kale loo dhigo. Caqiidaha ka mid ah, fiqhiga ka mid ah, waxaa ka mid ah sidoo kale adkaartaas aan sheegnay. Wax kastoo canugu dhigtaan insha allah waa lagu imtixaani doonaa. Waalidiintana waxaa ka codsanaynaa insha allah inay iyaguna dadaalaan oo markaa canuga casharka lala soo diyaariyo. Waxaan ka sheegi doonaa insha allah mas-uuliyadda waalidiinteena ana ilmaha halkan isugu keenay ama ilmaha guriga noo jooga ilmaha dhanba kuwan kale imaanay community dhanba matalayna. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, dayasha ayaa idinkugu sugan nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
maxaan uga dayanaynaa dhammaan rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxyaabihii u maaratay loo soo dhiibay dhaqankiisii akhlaaqdiisii wanaagsan wixii dhan baa kaga dayanaynaa. ilmaha yareer ee halkan jooga nabi maxamed ma u jeedaan, waxay joogaan caalam itus itaabsii la yidhaahdo. haddaad tidhahdo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ayaa buraaqad intuu soo qaatay soo duushay oo baytulmaqdis geysay kadibna samadoo fuulay, waxay ku leeyihiin unlogic waay, maskaxda ma galays waxaad ya faras horse duulaya buubaya suuragal maaha. ya ninay ku dhacdayna waan arkay marab hadda qisada inaan ku dheeraado. waxaan u baahannahay marka ilmaha in ay aan u noqonno dayasho wanaagsan. xaggee dayashada wanaagsan ku noqonaya? guriga. waxaa la doonayaa waalidiin ahaan ilmaheena in annaga u noqonno dayasho wanaagsan, annaga inay naga muuqato akhlaaqda rasuulka sallallahu alayhi wasallam intaa kari karno, ma gaari karno maxamed sallallahu alayhi wasallam, laakiin intaa kari karno inaga muuqato. masaajidka haddaan aadayno wiilasha inaan soo wadno, aadaanka lama maqlo waddankan, waxa laga yaa qofku mararka qaarkood inuu guriga ku dukado, laakiin xilliyada masaajidka soo aadayso wiilasha inaad soo wadid, mararka qaar hataa gabdhaha dayaryihin inaad soo wadid. sidoo kale salaadaha sunnooyinka in guryaha la geeyo, dumarka waxaa u ajir badan guryaha inay ku dukadaan, ayaguna markay dukanayaan ilmaha yarna agtooda istaajaan, haday way soo dhowrnay hataa oo salaada koobiyeeyo canugu oo ku daydo inuu ogaado salaada inay wax fiican tahay oo aada muhiim u tahay. akhlaaqda wanaagsan aada ayay muhiim u tahay. beentu waa xaaraam, beenaa sheegtiin maaha, beenaa sheegna macnaheed maaha, laakiin bini aadam baa dhahay mararka qaar waxaa laga yaabaa in been la sheego, in la joojiyo haddii qofku mararka qaarkood been uu sheego inuu joojiyo si ilmaha ay kugu daydaan. waxaa laga yaabaa si fudud inaad u sheegto beenta canuga inta wax u ballan qaado in hadhow uga baxda waxyaaba la mid ah. marka isku day inaan iska ilaalino, hataa qaabo fudud oo beenta inoo soo gashaa jirto inaa qaababkaasoo dhan aan iska ilaalin. bini aadam baa nahay, waxaa laga yaa inoo soo dhuumata, laakiin ilaa xad inaan dadaalno oo ilmaha runta aan ku tarbiyeyno. canuga hadduu qalad sameeyo, runta ishe, runta ishe ku cafinaya, canugu wuu fahmaa marka uu baranaa runta inay wax wanaagsan tahay. runtana marka aan uga sheekayno, waxaa ka mid ah isku dirka. soomaalideen caan aan ku nahay isku dirka, maasha allah, dagaalada ya waw. waxaan rabnaa in xoogaa la yareeyo oo haddii ay jirto, waxaa laga yaabaa qaraabada qaar ka mid ah inay isku dirka iyo waxa xanta lagu imtixaanay inaan uga naseexeyno oon u sheegno si ilmaha aysan waxaa markaa ugu dayanin akhlaaqda xun iyo waxa xun. qofka waxaa sameynaya micnaheed inuu xun yahay ma aan, bini aadamku waa qaldama, bini aadamku waa qaldama. marka inaan si degan oo qurux badan marka arrimaha isugu sheegno si ilmaha marka dayasho wanaagsan aan u noqono. qur-aanka, kitaabadii waxaan umaleynaa guryaha ayay ku caareysteen, meelaha layska suray waa kuwa masaajidkii yaala wax akhriya la'ay, hataa waqtigaa ciriir nagu noqday waddamada markaa nimid. aan isku dayna haba yaraatee maalintii juz hataa maqra qur-aanka, marka maqra mahr loo qeybiyo, maqrada laba beej iyo bar laba beej, mararka qaar laba beej taa ka yartahay inaan akhrino maalintii usbuuc hataa hal mar, bishi hal mar, haddaa wax kale kari karin hataa. gaar ahaan hooyooyinka inta badan ilmaha tacalluq ku leh, aabayaasha laftigooda inay guriga qur-aanku akhriyaan, ilmaha inay u yeeraano higaadaad akhriso, adi qur-aanka intaadan akhriso isagana qur-aanka u akhriyo, si ilmaha ay ugu noqoto dayasho wanaagsan waxaan inay qur-aan yihiin wax qiimo leh oo la qadariyay inay yihiin, canugana u barto waxaan qiimaha ay leeyihiin in maaragtay maskax ahaan ay u gasho. waqtigan ka faa'iideysana waa soo koobayaa, inaan waqtigeena ka faa'iideysano, waqtigiisa uga faa'iideysano. dhammaanteen waxaan haysanaa telefoonka weyne intaa la-eg, wuuna mashquuliyey, waqti badan ayuu naga lumiyey. qofki facebook iyo waxaa le wuxuu leeyahay meelo laga fiiriyo intaa ku jirtay. haddaad fiiriso mararka qaarkood oo hadii qof waqtigiisa u xisaabsan aad tahay, waa waxaa laga yaabaa inaad iska xirtaba ood ka baxdo. anigu waa lahaan jiray beer horaan ka baxay, waa iska xiray, waana ka nastay alxamdulilah. marka facebook kaliya maan, waxaan ka wadaa social media oo dhanba inaan xoogaa yara xadidno, inaan xadidno si waqtigeena aan ilmeheena uga faa'iideyno. canug yar oo aan hadda la tarbiyeynin, guriga lagu soo tarbiyeynin, suuragal maahay madarasa kale wax lagu baro. madarasadaas markaan joognayaa beri waxaa dhacday, canuga wax badan madarasada jooga, markaasaa gabadha waxay tiri macalin kale waxay la dhigaayay qabsatay, markaasa waxay tiri adu gabadha xoogaa waa waxba si khalay wax u fahamtay, markaasa waxay tiri madarasadan shan sana ilmeheena joogan waxaa laguma barto. canuga marka hore guriga laguma soo diyaarin, maalin wuu maqan yahay, sanadka intaasoo bilow ka maqan yahay, canugaas waxaan baran karo, waxaan baran karo. markaasa waxay tiri canugeyga caqiidada taa ma yaqaan, macalinkii wuxuu sheego garan waaye, dad badanna meeshay joogaan oo meesha madarasada laga soo galay albaabkii waa mawt, halkaasaan jooga halkaa dhegeysanaya canugeedana wax u dhigo, mar walbana wuu gooya intaasu jeera la hadla. haddana dadkii hortiisa qofkan waxaska bini aadamkan dee dad xun iyo dad wanaagsan way isugu jiraan. waanu imid waxaan ku yidhi wax u dhignaa ilmo muslimiina gaalo waxaan barnaa anaga xaqiidada inaa guriga kusoo barto canugaada. waxaa mithaalkaa u sheegay waxa waaye, waa inaan fahamnaa ilmo muslimiina halkan la keenaa, waa inaan guriga ilmaha caqiidada wax fudud waay, canugu waa muslim, waa inaan barnaa ashhadu an laa ilaha illa allah muxamed rasuulullah, micnaheeda waa inaan guriga kusoo barnaa. aniga aabbahay ay saaran tahay inaad guriga kusoo barataas macalinka shaqa kuma lahan, macalinka inuu ugu celceliyaa xoogaa waxaa muhiimadda un u baraa, ma garanaysaa? qur-aankii ha macalinkaa baraya, waa inaad guriga kusoo caawisaa adigana.
وإن أنا أفهم من عنو بالدوكسي قال لك بس معلك يا أطلع ما شرفك على دعم مية وأنا قريه أسكو عبنا يربك دون ده وحنقول سو قبينا يا هذا الكواد ديري وحلاقي يا ولالك إنه حديثنا إنه يبحش هذا و وحنقول سو قبينا يا مثال يا رواك وأنا ورسول صلى الله عليه وسلم كسبنا ذي ويلير أيو جهينا يا رسول صلى الله عليه وسلم ومركا وحوش شيء جاي أنا قدرنا وحنقول سو أن تصال عدو قيمة بدن حالا يا وقف كنا حديث يسكت آخره أو معناها قارك فهمته حالا يا متن يقول فهمته حالا يا شرح إنه حوا فهمه لذلك علماء ووين وحالا يا معاني ذكوا جرته هل حديث إن وقف بوق وين وكقرا شرح حديث سو ما أركز حديث كان وحديث يا حديث وين هذا 40 كقرين 40 يعني وكتاب أنت بدن لهلي كرو وقف كسر حالا يا إنه يقانه حكمة ذكوا جرته حكم إذا حديث وحالا جوري وحورنا إمام الترمذي عبد الله بن عباس على جورنا رضي الله عنهما عبد الله وحليه هاي رضي الله عنه كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم رسول قداش ذا يا سعد معلم معلمها كم ذا رسولك يا وحي يري مركا يا غلام إني أعلمك كلمات ويليو حنكبر يا كلمات أنا قلت أنا حنوبهنا يا رسولك أنا أقدر يا حديث كان يا حديث قال فراغ بدن له يا أيها القرآن كبر المهنة إن أنا كطبقنا مركا إني أعلمك كلمات أريا يا حنكبر يا أريا المحيين بدي والله أنا حفظ سنتي ما شاء الله احفظ الله يحفظ إلهي سبحانه وتعالى حفظ أسمه وحفظها يا أنا جا أباها أما هو يده ده إلهي سبحانه وتعالى حفظيني إلهي حفظه على وده حدود يز إلهه وحول إلهي كاهر إلهي سبحانه وتعالى كاهر بكار وحول إلهي كفر يقهاده حدود إلهي سبحانه وتعالى سمي إلهه الشروح وحبنا إلهي وانسوكه بينه ما فهمت مرك حدا أنا جا أباها أما هو يده يسمي إلهني عنو جمحو إلهنا يا وأذكر نساء مرك احفظ الله يحفظك إلهي سبحانه وتعالى حدود يز إلهه أسمه وكو إلهنا إلهي سبحانه وتعالى الدونك وما ربك بدلام العبيد احفظ الله تجده تجاهك إلهي سبحانه وتعالى حفظ واحد كذا ليس هرت هذا هرت هذا يقول إلهي سبحانه وتعالى مركات مروا لو أنو بهنا لكن حال غياب باهيد إني بدت مركات أركض نبي نو قبض الزائدة إلما الله أن يكون دعوة حنون نو قبض أو مركات الدعاء الحاء تكون قطه مركات أي إلهي سبحانه وتعالى استوى كأجيب يا محايل أدون شاكر أيات شليهد أدون شاكر أيات شليهد ما أنت نواتها لكن أدون عاسي هداته حال غياب مصيبة اللي قال إجابه وحن وين معاد إلهي سبحانه وتعالى كسي يا مركات كوك فريسي وتكوك قالودي رسول صلى الله عليه وسلم يقول إذا سألت فاسأل الله هذا وحوي الدين يسوع إلهي سبحانه وتعالى وحوي الدين سما جازية خوف كل جو الشيخ بخاري ما بقى يسوي وديه كذا لو بقى يسوي وديه كذا واحد يبله معه ما قرن يسوي سما جازية وكل جو وقفك لكن قف بني آدم أول أنت وحبه ويديني دعوك مضيع روح بدن أي الله هاي مركا عنو قال إن هذا برتيد دبها دكوا قف صلارك عصون دك إلهي سبحانه وتعالى بري قف إن هذا وحوي الدين سنة قف كور جو وحوله سمر كاملا وإذا استعنت فاستعن بالله كلمة ضبها عند إله سبحانه وتعالى كلمة يديسه الماء إن كان عاد عنها تا هذه استرس يوحى أبوك قبل وراك عصون الدكوا إلهي بري إن قف الماء أن كحرنا إله سبحانه وتعالى وحكور إذا نفتنا إن إله كحرنا وتمر كوري ففروا إلى الله إله سبحانه وتعالى وعرر ما أنتم كونا وعررنا رسول صلى الله عليه وسلم وحوائنا عبد الله بن عباس عبد الله وحليه هاي حديث رسول صلى الله عليه وسلم رسول وحليه واعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك هذه امه ترى ايسو كلمان سي واخ كوغو تران واخبك ما تري كران الا وحي الله سبحانه وتعالى مركا كو قدري مويه قيبتك لو حديثك و خله هذه امه دورن ايسو كلمان سي دباته كوغو جيستان ما كري كران الا وحي الله سبحانه وتعالى شرك وقدر قدر كنا و هو كميد هي اركان الايمان اركان الايمان ايو كميد هي وقدر كان رمين عنو مركا و انسان لوغو تربيه دين اهان ايمان اهان وينو سو فهمان رفعت الأقلام وجفت الصحف وحمد هذا كنا حقا ديري وقت عريض نقول نقضي هل كان سكوجوجنا إن شاء الله دمانتين والدين أيا ودتين بارك الله فيكم والدين دذال بناتين رنتي المين كسر دذالي وحمام دقنا الماء مقال كذا ونعكس ما شاء الله وحسوسين أنتن نفتي إذا أنتي نبا وحسوسين وأنا سيد دذال نمركا ما دام بني آدم أنا بني آدم كنا وخطاؤون وحنو ونعكسنكم إلى سبحانه وتعالى وتوبت كنا مركه وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين ويا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا واني وانا وحنفع عيسى مؤمنين انت الى سبحانه وتعالى حكر جينا انه انت انو انفعه دذالنا قوتك الى سبحانه وتعالى انه هاجيو هلك سوف جينا صلى الله عليه وسلم على نبينا محمد عليه الصلاه والسلام بارك الله فيك اودا دليرا حد رشيدو محيت هاي ورت انا لقت انا انت انا امن ليس نوعين انا نفهم نوي وعبيدنا اسلامك اي كسابسنت هاي كل مكي الأخريو ضد أن هذا فكر كهيسن أي فكر معنا كسيهن دونا مركا وحام كسر وين يا
gabdhihii dhalinyarada ahaa oo caqiidada noo akrinayay ilaahi anta allahu anta waxidu laa shibha laa shirka ladayka samadu laa shay'a midluka walaa yucjizuka shay'u walaa macbud bihaqin khayruka qadiimun rabbana bilabtidaa'in wadaa'imun haqqan bilantihaa'in فَأَنْتَ لَا تَفْنَى وَلَا تَبِيدُ وَلَا يَكُونُ غَيْرُ مَا تُرِيدُ فَلَا تَبْلُغُكَ أَوْهَامُ خَلْقِكَ وَلَا تُدْرِكُكَ أَبْهَامُ خَيْرِكَ يَا حَيُّ لَا يَمُوتُ لَا الْأَنَامُ تُشْبِهُكَ قَيُّومُ لَا يَنَامُ وَخَالِقُ الْكُلِّ بِخَيْرِ حَاجَةٍ رَزِيقَهُمْ حَقًّا بِلَا مَعُونَةٍ تميت من تشاء بلا مخافة وتبعد الخلق بلا مشقة إنا محمد عبد الله المصطفى مقتنى نبي الله المرتدى هادي رسول الله وخاتم لأنبياء الله إمام الأتقياء سيد الرسل وهو حبيب الله خير كل inaan halkan aan ka waco gabadha la yiraahdo Shamso Warsabe iyadoo halkaas ay noogu sheegi doonto kelimada ku saabsan madrasada iyadoo ka mid ah waalidiinta. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta kasoo qayb galay xafladan quruxda badan ilmaheenna maasha Allah. waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta waalidiinta Sheekh Macallin Bukhari, Sheekh Nuruddin. waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ardayda sharafta leh maasha Allah, Ilaahay noo xafido awlaadeena. waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta oo noo suurtageliyay mar labaad inay nooga furaan haddana masaajidkan oo maasha Allah quruxda badan oo si fiican ilmaheena noogu barayaan diinta Islaamka islaam istaadiga quraanka. soo aad iyo aada umahadsantihiin. waa inaan ku soo dhaweeyo dhalinyarada yeelka ah oo nafidooyinka ku saabsan qur-aanka iyagoo oo noo akrin doona الحمد للإله بالنوال وخالق الأكوان بالجلال يا ربنا فصلي مع سلامي على النبي أشرف الأنام وآله الكرام والأصحاب ومن تلا وقارئ الكتاب يا راغبا في الخير والعرفان فصاحب القرآن ذا التبيان هو الذي به قد اهتدينا ونور صابعك ما ألفينا تريثه لخير كل من ظلم فاحفظ به وكن له ممن أحب هو الأنيس صاح للجليس ونور القلوب والنفيس وعادل الأفواه والأرجاء ومنبع الأحراف والآلاء ومنتل العلوم والدستور ومنهج نحن به فخور فدور أما ثم ثم توبة هدي الله هو الدليل رب العظيم inaan ku soo dhaweeyo Cabdulle Abulkar oo ka mid ah waalidiinta. inuu waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta halkan soo awaawulay xafladan kulligoodaba. waxaan ahay in waalidiinta caruurtooda halkan dhigata ayaan ahay qaarna ku dhameeyey qur-aanka halkan saddex waa laba wiil iyo hal gabar. waxay sidaa ku dhacday la shaqeeyeen in waalidiinta iyo macallimiinta oo isku xirnaa aada iyo aad, iyadoo marka casharka lasoo siiyo ciyaalka oo
gurigii yimaadaan hooyada ayaa cashar u akhrin jirtay, anina qayb ayaan ka qaadan jiray. Marka waxaan keeni jirnay ayagoo diyaar ah ciyaalkii qur-aanka yaqaana casharkooda yaqaana haddii kale. Marka way ka bixi jireen ayagoo ridi ah qur-aankii markay dhammeeyaan ee ka wada baxan, kadibna ay u fududaan jirtay macalimiintii cunugii qur-aanka uu ka baxay. Marka waxyaabo kale ayuu ay bari karaan qur-aanka markuu dhammeeyo. Marka sidaa darteedii waxaan leeyahay macalimiinta aad ay ugu mahadsan yihiin qaybtay ka qaateen, anagana qaybtan ka qaadanay. Marka dadka waalidiinta waxaan u sheegaa inay la shaqeeyaan dugsiga macalimiintoodii. Haddaysan la shaqeyn, cunuga wax uu ka gaari karo qur-aanka ma leh, wax uu dhammayn karana ma laha. Waxaan halkan ugu yeerayaa gabadha la yidhaahdo Sihaam Xuseen. Quran. As Ali bin Abi Talib radiallahu anhu narrated, the Prophet, peace be upon him, said, verily there will be fitan. I said, what is the way out of them, O Messenger of Allah? He said, the Book of Allah. In it is news of those who came before you, news of what is to come after you, the ruling on that which is between you. It is the decisive criterion, and it is not just a joke. Whoever leaves it among the arrogant ones, Allah subhanahu wa ta'ala will break him. Whoever seeks guidance from another, then it will be sent astray by Allah. It is the rope of Allah, the wise reminder, and the straight path. With it, inclinations and whims do not deviate, nor tongues become confused. The scholars are never satisfied with it. It never becomes tiresome with repetition. Its wonders never diminish. Whoever speaks by it, it is truthful. Whoever applies by it is rewarded. Whoever judges by it is just. And whoever calls to it is guided to a straight path. I prepared a little poem about the Quran that I'll be reading to you. The Quran containing Allah's words, revered to Prophet Muhammad, sent down to guide us all, a blessing from our Lord. Lead us to the righteous path, makes us feel at ease, teaches us to be kind and modest, always do good deeds. The Quran is the key to get to Jannah, gain rewards and get closer to Allah. Be a good Muslim and follow the Sunnah, read your du'as and pray your Salah. Who is your Lord? My Lord is Allah. Who created us? Allah created us. Why did Allah create us? Allah did us to worship him. And marka koobaad waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo isku kaana keenay meeshan khayrka badan oo baytka Ilaahay ah. Ana isku nimid wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka raali yahay ee ah inaan ka qayb qaadanayno munaasabad oo maaragtay diini ah. And marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa dadka ka soo qayb galay, inkastoo marka hore Sheikh Nuruddin oo head teacherka madrasada ah uu u mahadceliyay, haddana mar labaad ayaan aniguna u sii mahadcelinayaa. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, saamihii aad soo qaadeenna ajar Allah inka siiyo. Waxaa farxad weyn leh, rajadeennana kor u qaadaysa dhallinyaradeenna oo ah ubaxa soo kacaya, sida ay u muujinayaan waqtigii yaraa oo madrasadu fureed. Madrasada waxaa dib loo furay 1st June, taas oo macnaheedu yahay 3 bilood inaysan weli dhammaan inta ay hadda madrasadu dib u furan tahay lockdownkii ka bacdi. Intaasna waxa weyn ay horumar weyn ay samaysay, oo galabtay waxyaalaha aan iskugu nimid qayb ka mid ah ay tahay inay intaas yar ardada qayb ka mid ahi ay barteen hikaadii. Alxamdulillah, waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa ka bacdina macalimiinta dadaalkaas badan ku bixiyey, iyo intaas in ay ardadu ay sameeyeen horumar ah tarbiyada Islaamka, oo aad galabta maqlaysaan dhallinyaradii la dhihi jiray carabiga ma karaan inay ku gabiyeeyaan carabigii, oo ay kutubtii caqiidada ahayd oo gabay ah, oo weliba kutubtii caqiidadii daxawiyadoo gabay ah ay korka ka akhrinayaan. Oo hadda maanta aan ognahay dhallinyaradeenna inta badan dhibaatada haysata inay tahay diintii oo laga shaki geliyey. Ilmaha markii caqiidada ay sabaran, diintii ayaa laga shaki gelinayaa, ayagoo iskuulkii ku aadaya ayay diintii ka wada shakisan yihiin. Laakiin markii caqiidada ay bartaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jacaylkiisa iyo diinta iyo wixii Ilaahay uu xuquuq ku leeyahay, waxa waalid ku leeyahay, waxa
حق أي بادل كأي كلا قرتن قف كاسي هذا عمرك هو وينادو مسؤولية دي سوى كاد عضي معنتي أن عقيدة دي أي سيدا سوقة بيان أن معن هذانا أي حفظنا يعني إن شاء الله تعالى أي نيقانين حتى سيدو كلا أن وأركيسان قبل كلا قرآن كوكس هابسان إني أخرنا يعني وحن رجينا أن سنة كان سنة كيسة إن أركي دونه أيوه إنتاسو كتابو كلا دوان حفظسان تارجت كأنه يوجد كأننا ما أهان كلية دكتور قريب بدن واسنا قلنا إن أنا واسهين معلمين كلي منهن ضد دعوة يهول بدن كتيران هاي وجد كأنه وحوي إن صوصرنا أباح ومضة أنفعة أو دين تيقانة أو مارك تي ومضة إله سبحانه وتعالى كأنفعة وربا أن وحيلها أمبر إنه علمها أو تربية أه ما أهان يعني كتب أيه كواوين وقلك استه basic go'da iyo waxa laag anaga u diyaarinay sida hada gabayga ay qaadayaan iyo wixii la mid ah anagoo kula hadlayna luqadda ay ku hadlayaan aan hadii waalidku dadaal badan uu ku bixiyo oo waqtigeeda uu siiyo waxa soo baxaya aan sida waalidinta qayb ka badan qaybtooda badan ba ay sameeyaan ilmihii wax yar ay ku gaarayaan meel sare laakiin hadii oo macallinkii uu dadaal bixiyo maalinka dambe cunugii uu soo laabtay asagoo meeshii shalay macallinku uu uga tagay jooga hadhow macallinku waa eedaysana aan waxna faa'idana lama gaarayo waligiis cunugu meeshii saaso joogaya macallinku casharkii asagoon ka saxin cunugii hore oo si socodtiinayo marka taas dadaalka badan in la bixiyo weeye aan waxaan ognahay maanta meesha aan joogno muhiimada ay leedahay ilmaha tarbiyadoodu ma ahan wax sahlan waxa weeye hadii aad qof inta garbaha ka xirtid oo lugaha ka xirtid aad bad ku toogtid ee aad tiraahdid ha qoyin waxa weeye waa waxan suuragal ahayn gacanihii iyo lugihii ka xiran yahay hana qoyin suuragal ma aha hadaan maanta rabna inaan ilmahaadu ay ilmahaano ay sheeqiyo noqdaan ilmahaano ay cibaadada saxan ilmahaano meel sare ay gaaraan laakiin aanan tarbiyadooda ka fakarin aan ka fakarno muqaalkooda kariya cunugu geymba geymku ka jecel yahay aan ka fakarno labis labis ku ka dambeeyay fashionka u dambeeyay waxyaalaha shahawaadka kaliya waxa weeye ilmahaasi xoolo la koriyo ay noqonayaan waa aayadihi sheekhu noogu furfuray aan galaynaa oo ah fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salaah wattaba'u shahawaat yaani dadkii hore inay ka dambeeyeen dad salaada dayacideedu ma ahan kaliya in oo aad atukan haddana xuquuqdeedii oo dhan la imaan dayaca ka dhalanaya iyo shahwaadkii in aan raacno dad oo shahwaadkii raacay salaadina sidee la rabo ay soo la imaan natiijada ay la kulmayaan ilaahay uu sheego fasawfa yalqawna ghayya waxay la kulmi doonaan baadi baadidaas macnayaasha lagu fasiro waadi cadaaba lagu fasiraa dhibaato lagu fasiraayo baadi maanta mid taagan ka mid ah markii muslimiintii salaadii ay fududaysteen shahwaadkii ay raaceen dhibaatooyinka ay ku jiraana ka mid ah ghayiga ya waa wax taagana u jeedno marka in aan ku dadaalno ala kacabsiga oo ugu horeeyso in faamiliyada aan badbaadino kuwa is haysta aan isku dhiri gelino kuwa dhibaateysan aan xalino ilmaheena aan ka fakarno bulshada dhan aan ka fakarno nafteenana aan ku bilowno sidii sheekhu hore noogu sheegay haddana anagu ala kacabsan oo aan toosin tusaale fiican ma noqon karno marka aan dadaalno kii ayaan ku soo dhownahay marka ninkii aan macallin cabdisalaam ayaan rabaa hadda inaan ku soo dhoweeyo si uu qur-aankii macnaheedan ka hadlo min ash-shaytaanir rajiim وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار iyo dadka ka soo qayb gala dhamaantiin aan ilmaha yar yar ka ah marka ay yar yar yihiin ayay ku haboon tahay in looga faa'iideeyo in wax la baro qofku marka uu weynaado asaga ayay mas'uuliyaddu ay saaran tahay dabcan waxaan leeyahay hal wada shaqeeyo macallinku kaliya waa tusaale bixiye aan bi'adu qayb ayay ku leedahay guriguna macna sidoo kale asagana qayb ayuu ku leeyahay si macna collective ah ha loo wada shaqeeyo oo waalidka iyo macallimiinta waxa ku soo haray aan macallimiintu haday wax tabtaan Sheikh Muhammad Bukhari ayaa jooga wixii ay tabanayaan oo cabashadooda ah asaga uu soo gudbiyo iyo macallimiinta si wada jir ah ayadoo macna qofna qof uusan eedeynaynin aan da kulli waxaan filayaa wax ka sareeya diinta islaamka ma jiro diinta islaamka qofkii la rabay in uu dadka ku hanuuniyo inaan wax loo sheegi karin haday qaldan yihiin suurta gal ma ahan marka waqtigiini aad halkan galabta aad u soo horteen waa ku mahadsantihiin ajir aan dhamaad lahayn ilaahayna ku siiyo dambigii aad meeshaan la wada timaadeenna ilaahay macna ay sheegeen annaga tirtiro dhammaantiin xanuunka jira oo dalkan iyo dalalka kale dhammaantiis aafeeyana ilaahay macna ay sheeg annaga wada qaado ilaahay xas de kulli malihi barnaamijkaasoo kulli waxaan arki jiray culimada iyo dad gaar ah ayaa ducay jiray marka maadaama macna ay sheegeen aakhirkii ugu dambeeyay aan joogo waxaan leeyahay ilaahay cudurka naga wada qaado ilaahay diinta islaamka macna kuwa qabsada allah naga dhigo ilaahay kuwa ilaahay diinta uu ku soo bixiyana allah naga dhigo ilaahay wixii dambiyo meesha la nimidna allah naga dhaafo wixii khayra oo aan jecelnahana sheegeen oo aan ognahana allah nu siiyo midkii aanan ogeyn waxa la wixii shara oo aan ka khoofayno midaan ognahay midaan ogeynaba allah naga xijaabiyo aadan u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wixii wanaagsan oo aan la nimid ilaahay waa mahad iskale wixii xun oo aan la nimidna shaydaan iyo nafteena iskale oo mahadsantihiin.